قار كمي داح الليبانة دا كسو جيدة ديگانة دا سومالي لانو غرباهين تاكولا هاللي مقالة دا مغدشو ايا كا هاللي هشيسكي يتوبية كودح مري ريزولو سارها ودن كاسي أبي أحمد ايا مدحويناها سومالي لان مصبيحي عبدي كاس او ايكو هشيان ان يتوبية لسي يلاباتن كيلومتر وامر كاسي حيب تسيلع الليبانة دا غرباهين تاكولا هاللي مقالة دا مغدشو يوهليان وزير دولها وسارة دا أمنيقا حكومة دا سومالي اهنا سيهايها حلك وزيرك أمنيقا محمد علي حقا وزيرك وسارة دا مالية دا حكومة دا فدرالك سومالي بيحي إيمان عيقا اجر رزولو سارة كحيقين كي هرية حكومة دا فدرالك سومالي مهدي محمد قوليد ايا وحا اي شاقان ني وحبا كمجران اي تهي هشيسكي دحمري ملحوناها السومالي لان مصبيحي عبدي اجر رزولو سارة ها ودن كيتوبيا دكتر أبي أحمد أنت تاريخ دمدو كجليسة جدي سعد كمحو هاي دولة دمدو إن الصومالية تاسو أه إن دول الصوماليات هشيس لقولا صحيح ذي إن محو هاي لسية دولة شيشاية تاسو هاي توبية وعدي شلي رنتي أرين تاسي سيد محو هاي أنا قوهم قوهم بليينينا قلايا شقرنكا وقول ريم دحوينها جمهورية فدرال كصومالية حكومة دي برلمان كبا يوم مدة الصوماليات با dareenka wadaninimo ee ay ka muujeen arintaasi waxaanu halkan ka cadeynayna annaguna markale ku celinayna anagoo ah runtii dadkii ka soo jeeday xildhibaanadii ka soo jeeday goboladaasi ee ku matalayay ee federaal xukuumadda federaal ee dawladda federaalka Soomaaliya waxaanu leenahay arintaasi waa fal dambiyeed weyn weeye waa gardarro cad oo lagu la bareeray dhulka Soomaaliyeed waa godob iyo muxuu ahaay arin geeyiga Soomaaliyeed iyo dhalka Soomaaliyeed wax u dhimaysa arinta foosha xun ee ugubka ah ee aan islahayn maankeyga ama dad badan oo Soomaaliyeed aqligooda muxuu ahaa qof Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku dhiran karaa inuu hanti ka dhaxeysa milyaayin qof ee Soomaaliyeed inuu yiraahdo waan saxeexay waxa ka sii liita ninka u qaatay inuu ninkaasi muuse yahay wax siin karo dul ma siin karo waxaan ku faraxsanahay inay dib u soo noqotay oo ay dib u soo noolaatay muxuu ahaa jacaylkii wadajirkii iyo midnimadii ka dhaxaysay dadka Soomaaliyeed oo ay arintani furo u noqotay waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ku boorinaynaa inay gacmaha isqabsadaan cadawgii qadiimka ah uu soo noolaaday annaguna casri baan nahay maanta Soomaali aqoon dhaqaale iyo xoog maalin aan ku xoog badan nahay oon ka itaal badan nahay oon cadaw kasta oo nagu soo duulay inaan iska difaacno uga diyaarsan nahay ma jirto waxa kaliya ee dhiman waxa weeyaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan cadawga soo jireenka ah muxuu ahaa u diyaar garowno sidii aanu dhulkeena iskaga difaacan lahayn baarlamaanka Soomaaliyeedan ka midka nahay waa kii difaacay badii Kenya MOU gii lala saxeexday muxuu ahaa sida aan munaasibka ahayn markii dambe dhibaatada ugu keentay badda Soomaaliyeed go'aankii uu gaaray iyo dagaalkii uu ka galay wuxuu gaarsiiyay aakhirkii in muxuu ahaa maxkamadda adduunku ay noo xukunto badii aan lahayn ee sida baadilka la doonayay in lagu qaato taasi badda Hindiya ahayd haddana badda cas baa loo wareegay cadowgu wuu isdaba yaalla wuu isdaba socdaa kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed baa la arkay laakiin maanta waa maalintii aan u midoob lahayn muuse na mid baan odhan lahaa muuse waa cadaysi dhacaysa tahay taariikh xumaha ka tigin kii yaan lagu odhan qabriga yaanika yaan habas tabasho lagu habaarin adoo nool iyo adoo dhintaba yaan qabrigaaga la habaarin taariikhda madow dalka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ha horsiidin gaar ahaan dadkeenna ka soo jeeda waqooyi ee xariirta ah ee jecel midnimada way ku farxeen markii aad kulanteen adigii madaxweynaheen Xasan Sheekh laakiin wixii aad ka daba marisay wax maanka iyo maskaxda Soomaaliyeed geli waayay buu noqday muusow kalaaba intay goor tahay baan ku leenahay dadka Soomaaliyeed iyo ama Soomaaliyeen ha joogaan ama dibadda joogaan ama Soomaaliyeed kale ha joogaan way u diyaarsan yihiin inay difaacaan dhulkooda falka uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliland waxaan leenahay madaxweyne cimri taga ceeb laguma sabootiyo afartii hogaamiye ee kaa horreysay wax aanay ku dhaqaaqin ama aanay niyeysanin baad maanta niyeysatay awlaadada waxaad uga tagtay cawaaqib xumo iyo fool xumo aan weligeed ka hadhaynin annagu waxaanu matalnaa gobollada waqooyi ee Soomaaliland
إن شعبك مساكين تأه اللوغو شاكين يو أقوانسي يو وحيا بقاني فهالسنين أو الرواية أه وحان أشيغينا إن يهي بد الصومالي يتحي دحال أوو إن يكتاق على من أوو وياشين أو ديدين يغو قيل جراء أسمان تو أو أقوان يو هرومر لغاري إن آد تدك الصومالي لانشوغا آد وشاكي سو أقوانسي بان يكو بدل بد واحد كدو تدك يغو عقل بين ليهين إن بد الصومالي ما أها هديد لغو هديدين يو ومدان إلهي بد إنه هلان آنو إلهي وقرنين وحانو آد إيا آدو عن بارين إنا آنو وحونا هاي تلابد وموسى بيحي قاضي موسى وحو أغتاقي صومالي لان عواقب حمو aan dadkii ka horeeyay aanay uga tagin safgaradka la sheegay inuu ku dhaxmaray magaalada Ardi sababa madaxweynaha Soomaaliland wadani Muuse Biixi Cabdi iyo raisul wasaaraha Itoobiya Axmed Abi oo runtii sida la sheegay had gudub ku ah midnimada iyo wada jirka iyo qaranimada Soomaaliya Soomaalidu wixii ay isku haysato oo runtii nasiib darro ah inay waqtiga dheer qaadato wada hadalla ayaa ka socda waxaanu taageersanahay wada hadalladii uu madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweynaha Djibouti ay ka bilaabeen oo madaxweynaha shalay toona la kulanay aanu ku amaanay magaalada Djibouti kuwaas inay sii socdaan baanu dooneynaa kuwaas inay dib u soo celiyo wixii tabasho ah ee jira ee dadka reer Waqooyi qabaan oo dadka ay kan taagan ee ka soo jeeda Soomaaliland qaar badan ay la qabaan ama aanu la wada qabno in habkii loo maamulay niyaddii wanaagsanayd dadka waqooyi la yimaadeen 1960kii koonfur habkii loo maamulay aan aad uga xunnahay cabasho taagan oo wad qaybsiga Soomaaliya ahi ay soo taagnayd laakiin runtii la ogol yahay siyaasiyiinta koonfurta ay ogol yihiin laga wada hadlo dariiqaas baanu doonaynaa wixii tabashaa in lagu dhameeyo ayaanu doonaynaa taa ka dhulka Soomaaliya cid qaada kartaa ma jirto Soomaalidu waxay isku qabto iyada wada hadal ku dhameysan doonta laakiin waxa shalayto ka dhacay magaalada Addis Ababa waxad gudub waxay ku tahay qaranimada Soomaaliya iyo minnimada Soomaaliya iyo wada jirka ummada Soomaalida waxad gudub ku tahay aad iyo aad baan u cambaareynaynaa dadka reer Waqooyi waxay ku suntan yihiin dhammaan taariikhihii wanaagsanaa ee Soomaaliya soo maray hadday xurriyad tahay hadday gobonimo doon tahay hadday dagaal guul lagu gaaray tahay hadday xiriir diblomaasiyadeed oo meel lagu gaaray tahay 900 qof reer Waqooyi ah keenay sharaftaasay leeyihiin sharafta Muuse Biixi inuu ka qaado lagama yeelayo waxaan amaanayaa dareenka shacabka Soomaaliland ay ka muujiyeen ilaa xal ilaa maanta go'aanka oo badankoodu ay diideen inay aqbalaan intaa ka dhulkooda dad kale la soo heshiiskaas si kasta oo loo akhriyo xataa haddaad kabaha kuwa goosashada aaminsan gashato wax faa'iido ah oo ugu jira qof Soomaaliya ama Soomaaliland jooga ama Soomaaliya jooga ma jiro haddaan tusaale yar idin siiyo waxaa ka mid ah in dekad la siiyo Itoobiya Itoobiya waxa ugu weynaa la leena waxa weeye dhaqaale ayaa laga dhexeeya iyaguna waxbay gataan annaku wax baan gadan iyagu waxa ay gataan ee ugu xun waxa kamid a jaad baa nooga yimaado lacag aad u fara badan inooga baxda annaguna wax yar yar oo dekedaha Soomaaliya ka dega ayaa laga iibin jiro adeegaas kii haddii meesha laga saaro Soomaalilandna dani uguma jirto qof Soomaaliya oo ay dan ugu jirto ama Soomaaliland ha joogo si kastoo aad dhinac kasta uga fiiriso ma jiro shacabka Soomaaliland waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin dareenka muujiseen iska diida waxaas walaalaheen wixii ina kala dhexeeya dowladnimada Soomaaliya laga tabanayo wada hadal baa laga ogolyo dowladan aanu ka tirsanahay wada hadal iyo wax isu celin bay ka ogoshahay uga tacsiyadaynaynaa aad iyo aadna uga xunnahay go'aankii ay ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed magaalada Addis Ababa go'aankaas ama isafgaradkaas oo runtii xadgudub weyn ku ahaa ummadda Soomaaliyeed xadgudub iyo gardaracad ku ahaa qaanuunka caalamiga ah ka urur goboleedka Afrika ka igad ka urur goboleedka Islaamka iyo curfiga caalamiga intaba ka soo horjeeday
ayaanu aad iyo aad uga xunnahay waxaanu soo dhaweynaynaa runtii qaraarkii maanta ama go'aankii golaha wasiiradu soo saareen iyo xeerka labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayana wax kama jiraan kaga soo qaadeen heshiis ama isafgarad ku sheegii Itoobiya iyo Soomaaliland ay ku gaareen Addis Ababa waxa ogtihiin taariikh runtii dheer oo ku dhisnayd cunfi iyo colaad in ay lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya waxa kala aad iyo aad uga warqabtay umada Soomaaliyeed in dawladda Soomaaliyeed ay ka go'nayd in kaas lagu bedelo daris wanaag iyo nabad ku wada noolaasho gobolku runtii dhaxlo hase yeeshee waxa maanta cadaatay ama sharci cadaatay oo muuqata in Itoobiya colaadda guunka iyo cunfigaasi uu weli runtii dhuuxeeda hurdo ay ka go'an tahay in dawladda iyo dadka Soomaaliyeed la qaybqaybiyo in la burburiyo in himiladii iyo yididiiladii la rabay in maxaan ku idhaahdaa la isku soo dhaweeyo Soomaaliland iyo Puntland ay maxaan ku idhaahdaa dawladda federaalka ay rabaan inay xagal daaciyaan kala tuuraan aad iyo aad baan uga xunnahay annaguna aad iyo aad baan u cambaareynaynaa dadka reer Soomaaliland ee goobta oo lagu yaqaano runtii gobolnimo u dirir iyo halgan umadeed waxa aan leenahay runtii Muuse Biixi kuma matelo go'aanka uu qaatay ee xadgudubka ku ah sharafta iyo karaamada umadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan runtii uga xunnahay waxaan u sheegaynaa umadda Soomaaliyeed in la joogo waqti midnimo in la isgarabsado la isu kaashado sidii loo ilaashan lahaa dhulka iyo badda iyo geyiga Soomaaliyeed iyo gobolnimada iyo xurriyadda Soomaaliyeed labadaba waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaaliyeed in dawladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliyeed iyo gobolnimadiisa marnaba aqbali mayno umadda Soomaaliyeedna aqbali mayso in taako iyo cidi ka mid ah dhulka Soomaaliyeed la qaato waxa kale oo aan umadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay sababulaan runtii ka dhidhiyaan dadka deegaanka ku nool waxaan u sheegaynaa kana codsanaynaa runtii kuna boorinaynaa inay doorkoodii lagu yaqaanay ee Soomaalinimo iyo doorkii lagu yaqaanay ee dhifoonaanta iyo milgaha ku dhisnaa iyo dhidhiga inay runtii ku waajahaan qadiyadan in lagu hor yimaado aad iyo aad u mahadsantihiin.